waa maxay xogta dhabta ee ka jirta godka loo yaqaano goog cadde oo ah duleedka magaalada lascaanood waxay dadka soomaalida ah ee waliba degan koonfurta soomaaliya ay si aadah uu wareereen fahmi waayeen lana qabsan waayeen maxaa meeshaa ka jira maxaa ka soconaya maxaa ciidanka goog cadde lagu gurayo oo somalilan ku gurayso hadie awood leeyihiin ee lascaanood u qabsan layihiin halka kuwa lascaanood jooga ee maalin walba ay u imaanayaan gurmadka dadka la reerka ah ayaguna ay uqabsanlyigoj caddaamum waamataitaratumrrdhammanwaasmemeel wabodidyowaxaanmuuqaalkan doonayaa inaan kaga hadlo waa maxay xogta dhabta ee ka jirta godka loo yaqaano goj cadd oo ah duleedka magalada lacanod wxay dadka soomaalida ah ee waliba degan koofurtasomaalia ay si aadah uu wareereen fahmi waayeen lana qabsan waayeen maxaa meesha ka jira maxaa ka soconaya maxaa ciidanka gooja cadde lagu gurayo oo somaliland ku gurayso hada awood leyihiin ee lascaanoo uqabsan layihiin halka kuwa lascaanood jooga ee maalin walba ay u imaanayaan gurmadka dadka la reerka ah ayaguna ay u qabsan layihiin gooja cadde waa maxay labadan awoodood oo kala adkaan la iyo waa maxa meesha wax ka socda dadbaa qeyb yihahd meesha wax ka socda dagaal xoog badan ma aha weliba dadka koonfurta degan iyo arimahaasi waxaan muuqaalkan idinkuu sheegi doonaa xogta dhabta ah ee meesha ka jirta waxaa laysku hayo iyo halka ay wax marayaan iyo sida uu dagaalkaasi usocdo meesha waxaa ka socdaa dagaal xiiso badan xog la yaab la xambaarsan noqonna kara mid kamid a dagaalada muddo badan la xasuusnaado markii laga hadlayo dadka soomaalidaah ee markaa dagaaamay kamari haws maraso hadii aan ka bilowno maalintishalay ahayd waa dhacay dagaal ay saddex meeloodoo kala duwan ay duulaan kasoo qaadeen ciidamada somaliland isla markaasna dib haddana ay loogu celiy ama ay ugu laabteen markii ay saddexdaba ku guuldaraysteen guulihii ay doonayen ina k gaar ay ka gaari waayaan maxaa meesha ka socdaitmdhabwaa tahay saddexdan meelood oo somaliland ay weerareenba waa saddex meelood oo wadooyin wadooyinka looga bixi karo xeradani ay ku aadan yihiin weeye saddexda meelood oo duulaanka lagu qaaday hal waddo ayaa maalmihii ugu dambeysay u furnayd ciidanka somalilan oo weliba qeyb kamid ah ay ahayd waddo qardajeexa oo la garab qaadayo laamiga aada oog oo markii magaalada oog lagu dhow yahay laamiga lagu dhacayo ayay somalilan tu isticmaalayeen muddooyinkii ugu dambeeyeyoo dhan waayo dhanka laamiga ee magaalada ku aadan cidna ma mari karto sidaa daraadeed waa la garab qaadaya waddadaasi qardajeexa ah ee la garab qaaday waddada og meel waxaa jirta ay uga aadan tahay magaalada lascanod oo buur dusheeda la marayo oo qardajeexu ay sameeyeen baabuurta ciidanka ah ee halkaa maraysa somalilanna waa la arkayey ciddii ooga imaanaysana waa la arkayay waxaa la xaqiijiyey in ciidanka sc ay meeshaasi fariisteen isla markaasna buurtaasi cidna aysan soo fuli karinin cidna aysan ka degi karin halka kale meesha loo yaqaano maraaga ee toga ah ayadana buurbaa ku agtaalla aagaasna waa laga saaray waana meeshai a maalmihii lasoo dhaafay somalilantu ay isku dayeysay inay furato wadadaasi si markaasi ay wadada u isticmaalaan somara dadku waxay u qabaan meesha waxaa ka socda in ciidanka somaliland ay doonayaan inay qabsan lascaanood iyo in ciidanka s c iyaguna ay doonayaan inaabsadaan mesa loo yaaangoa cadd ifahmka dhabta a laga qaadan karayo amaxoogtaahanaa wada ay furtaan oo gurmadka iyo dhaawacyada a ku qaataan wayn layiiin dagakhal dhacay intaasoo bo qofba ku dhaawa mat abada dhinabadhankamlla dhaawacyadoodii xerada gooa cadd udhexyaalaan in walbawi adankadambeeyana dhaawac laqaadi karama jirto halkiwad o qardajeex a furteenna waa laga xila dhanka kale markii aad si dhab a u fiidso ee strategiga iyo tactic ay cayaarayaan ciidanka jamaahiirta iyo sc waxaad moodaa iyaguna inay doonayaan inay go'doomiyaan oo ay cienjiyaan ciidankani saysan cidna oga bixin cidna ugu soo gelnin mustaqbalkana ay suurtagal tahay haddii ciidanku sidaan kusii jiro inuu markaasi ciidanka is-dhiibo maadaama aan dhaawac la qaadi karnin maadaama aysan cidno u imaan karinin maadaama hadduu resorska uuka goo sida rasaaska iyo raashinka meel la adaaidin inaysan jirinin mar walba oo ciidanka lagu sameeyo go-doomin oo ciidanka uu bixi waayo cidno u imaan weydo waa waxyaalaha keena inay ciidanku is dhiibaan inta waxaa dheer waxaa afar laatankii saaci lasoo dhaafay la xaqiijiyey in saddex kooxood oo kala duwan oo midkiiba ugu yaraan ilaa conton askari oo kamid ciidanka omalila e gojadda ku jira e xedaas ay ka dhuunteen ama aka baxsaden adib culayska iyo godoominta ciidnkaas uu dareemay reerhoda iy ata magayaoda yb kamid ayaalasoo gudbin o aaadoonn inkkamsu i waaa hakaa ka bilamay incidnk somlila ay kala dhuuntaan oo kala caraaan sababta waaanisleay ay jmairta c u godoominyaan ciidnkaniaywaa taay inaysan hubkaasi aysan meesha ka bixinin laakiin kuwa somalilan qatarta ugu badanay wajahayaanba waxay tahay halkii mar dhowr boqoloo qof baa dhaawacmaysa isbitaal maleh lama qaadi karo dhaawacuna haduu niyad jabo ninka askariga meeshaa jooga wuxu isleeyahay adaguna haddaad dhaawacmato meeshaanaad ku dhimanaysaa oo laguma qaadi karo waad go-doonsan tahay inta aad caafimaadka qabto dhuumo oo ka carar baysleeyihiin ciidanka lugta ah waxay raaci karaan ama ay mari karaan wadooyinka yaryarka qardajeex ee buuraha dushooda iyo mar way dhuuman karaan aa carri karayaan akin baabuurtameesa lagu soo guray sidaykubixi doan a alt aa mea marwaa a sodw nimankaaswaaraadi mllat sidii aku bixi n nimanaa waraadi sidii a nimankan ku godoomin lahan ooa hub la b dlgkbgbwaal ciidankeeda ka muuqata ayaduna inaysan doonaynin in dhowr kun oo ciidan oo god ku jira ay ku bixiyaan maxaa la yidhahdaa dagaal aad u culus iyo dhimasho badan iyo khasaaro badan oo nimankaasi aan dagaal lagu qaadinin laakiin la waardiyeeyo oo la xaqiijiyo inaysan bixinin baabuurtaasi iyo ciidankaasi oo waddooyinka ay baabuurtu mari karaan ay gebi ahaanba noqdaan kuwa sii xirnaada ma arkaysaan xogta markaa meesha jirta dagaalka wuxuu la dhammaan la-yahay waa labada aragtiyadood ee meesha taalla nimankaana waa bixi laayihiin nimankaana waxay doonayaan inay go-doomiyaan mabx donn mise ma bixi doonaan wakhtigaa sheegi doona laakiin waa xaalada dhabta ah oo meesha ka jirta muuse wixii hadda ka dambeeya wuxuu ku kasban yahay oo uu desbrede u yahay inuu isku dayo inuu wadooyinka mid kamida uu furto oo uu gacanta ku helo weliba waddada dhanka oog aadaysa iyo middaan maraagana maanta wa kabxeen shal waaka baxeen markaan si markaasi ay u helaan meel ay aces u yeelan karaan in loo yimaado qofka dhaawacana laga qaado cidii uimna utimaad haday ku guuldaraystaan sida iskudayadii labada ahad ugu dambeyey dagaalkikadhacaymaalinkii horagamaaarga iyo midkii shala ka dhacay dhankan kale labadaas admar labaad yomar steadauguuldaraystaan sida hadamuuqatana iskuday sdx jeer baygul hadii arinta ay sii socoto waxaasii kordhaya atarta iysrt Iya, şada, ise, iyo dhimashada dhaawaca ka imaanaysa iyo ciidanka dhuumanaya eedhagka somalilan marka ugu dambaysana ciidankaani qayb dono ka mid -e a way isa soo dhiibi doonaan waa sidaa muuqata waayo go-doonsan yahay ciidankaasi intaasaan kusoo koobayaa intaunuu dib saga soo laabanayno aa idin ka tega sida nabaad dino waasalaau calayikum wraxmatullahi tacaala wabarakaatu